أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فضوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين بعد درسك إن شاء الله نكمل بين آية أفر يلباطا سورة المائدة قال الله تبارك وتعالى قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها قالوا وحي الله ريبا إسرائيل أبا يهودي يا موسى موسى إنا أنه لن ندخلها قلمين مقال ذاسي بيت المقدس أبدا ولغي قلمين ما داموا فيها مدة دوامه فيها أنت كواسي كتران أنه قلمين فاذهب أنت وربك فاذهب تقبل أذن أنت وربك أذي ربك تقعوا فقاتلا صوتك علما إنا أنقونا ها هنا هلكا بانو قاعدون سيفا لينا ويدك سوينا آيات كاكور رأي درس كاني قدن بي يعني كو خطيني إلهي وكاكور ربي سبحانه وتعالى نبي الله موسى إن لفري إنو ربا إسرائيل أي ماتي أمره إنا بيت المقدس دقان بيت المقدس نحلق أوحى يستني من أكفار أو قالاء أو أهن من آدو حقوين هاي لها يبال نقاد سبحانه وتعالى هدي أي قلان إن إله نصر ذي قوش السين أيو ومركا ما دام النبي قي إله ينام مصدح صعوده وحقي ويكوت هاقيهين إني مكا حق ليهين إلي دقان مقالا ذا مقدس كا دقبوا الحركة عسيه وإلهي سبحانه وتعالى أمر كيسا قاط داد حقوا وين باتشوه وقلمي النبي إلهي مرهي كبحان بانو قلد دونه لبنين أو مؤمنين تكمد أو نيم موسكو رميئه وإيمان لها وإلهي قول نعمي إيمان إياك لسوني أيا واني وإلوار أمر كالنبي قاط وقلم قال ذن الباب كيستاق ما كيستاقتان إلهي بعيدين فردونه إلهي تلصى تساسي كلتها ليين لكن تين بيئل جوابته ذو واحد نقطة مكة آية ضل إلى هاي مات إليه سبحانه وتعالى واحد كلها موصو مقال هذا أشكتي أنه قلي مينو أنت كواسي جوغان ما داموا فيها ما مدة دوامهم فيها كوا حوق لي أنا قوب أكثر مينو أنت جوغان قلي مينو أدق يا ربك صوت قال الله مواسيف ليناي وأرن أدو أدقوي فذهب أنت وربك فقاتلا إنها هنا قاعد يعني أدق قوذي ما تدرين أنت إلهي يكون رنيه بكتوصي سيهود ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم ما أنتم ماتي كده قال لما يبدر وأيادوا تري رأي أصحابته عدوا كتر ربنا طلب ضم الله جل وسوشري حينو يا الله يقول ومدينة نكون قناع عيد بين سكر رسلنا مسجد قال كينو قال الله مهاجرين تبعه رضى الله عنه يا رسول الله ما يقال كينو قلنا أنصارتي أورهير مدينة هو رسول ما كان وها ما دقع عيد كان أبدنا أي النبي وكور دوني وحيله يعني يجو أن كوده dabaa naas xaalada soo hadlay ra yaa rasuulullaahi quraanku waa kaas mala anaga halka naga doonaysay yaa rasuulullaah waa ku adeecayna bidha dad tala badaas ila gala waa kula galeena anaga ku oran meena bidhaade siday ku ilaade yahuudii nabi muuse fadhab anta wa rabbuka faqatila innaha hula qaa'idun hada kan soo qabsadeen hadalka yahuudina muuse ku ilaade ku oran meene waxaanu ku leena bidhaheena dhaqaaji halka doonta noo dhaqaaji waa kula dagaal galaynaa dadra badda galna waa galaynaa wiil ah saas nabi ugu duceeyay calaysa sawxan asaarti reer madiina qaal nabi muusa wuxuu yiri rabbi rabbaga yaa inni anagu la amliku mamulki oo ma awoodo li nafsi illa nafsi nafteedii ma yaan cid kale aan maartay awoodoon arrinkeeda iyo amarkeeda haya ma jirto wa akhi iyo walaalkii nabi haaruun oo aan amri karo oo amarkayga qaadanaya nafteeda masuul ka ah walaalkii haaruunna masuul baan ka ahay amarkayga uu qaadan karo cid kale aan ilaahay oo anigu awoodo ma jirto fafruq baynana wa bayn alqawm alfasiqin ilaahu anigu iyo qoomkan faasiqiintaana kala saar buri yaani dhiga adeegooda baro ka yaabnay muusa calaysan waa cabasho ilaahay uu cabanay fafruq baynana wa bayn alqawm alfasiqin qoomkan faasiqiinta inay daacadada diidan oo khilaafaan caadaystay ilaahay uu kala saar buri noo kala jehe نبي الله موسى هذا كان يقول لي هاي كوبا بدن بسوت هاجنا ولا هي كعاسية كتاب كيبو قدر التوراة دي بيسي عبدي
badi baa laga soo tallaabiyay isla markii waxa jiraan annagana ilaahay noo samee intaas oo amaro kala duwan oo neey maamul soo jeediyay bay wada caasiyeen fisq iyo xumaan bay ku caanbaxeen nabiyullaahi muuse ka ashkatooday calayhi salaam qaala ilaahay waa soo jawaabay wuxuu rabbi tabaaraka wa tacaala fainnaha magaaladaasi la leeyahay gala ee ilaahay subxaana wa tacaala u doonay inay ku noolaadaan barwaaqadeeda iyo barakadeeda mar haddii ay diideen fainnaha magaaladaasi muxarabatun calayhim xaaraan bay ka tahay inay galaan ilaahay waa ka xarmay subxaana wa tacaala arbaciina sanatan afartan sannadood bay xaaraan ka tahay inay madaxa geliyaan yatiihuuna xaalay yihiin kuwa dhex wareegaya fil ardi dhulka oo maata yacnii tiih waxa weeye macnaa waa wareer iyo markaasi geedi joogto ah oo aanay jameelle u jahaysanaynin falaa ta'sa ha ka xumaano ha ka murugoonaba muusow cala alqowmi alfaasiqiina qoomka faasiqiinta ha u murugoonin ciqaabkaa ilaahay ku dhacaya arrintaa ay iskaga taageen maata nimankaa yahuudiya waxa ay keentay inay ilaahay ka cadhaysiiyaan subxaana wa tacaala nabi muusena ka cadhaysiiya ilaahay subxaana wa tacaala cuquubo degdeg ah ayuu ku soo rogay oo ah magaaladii la doonay inay galaan ay diideen in laga xarimaba inay madaxa geliyaan afartan sannadood marka arbaciina sanatan laba tafsiir waa la saari karaa in xagga hore ku xulan tahay muxaramatun calayhim arbaciina sanatan afartan sannadood bay xaaraan ka tahay muxaramatun calayhim waa ka xaaraan inay galaan arbaciina sanatan yatihuuna fi lardi afartan sanana waxay wareegi doonaan dhulka oo xagga dabamaata lagu xidho labadaba tafsiirka waa sax weyn wadaaga marka qur-aanka la akhriyayo mucaanaqaa la yidhahda halkaasi saddex dhibcood ku yaallaan haddaad tan hore isku taagto tadamo waanaad isku taagin fainnaha muxaramatun calayhim haddaad isku taagto arbaciina sanatan yatihuuna fi lardi waad xidhiidhanaysa haddii aad tadamo isku taagtana deeta hore waad soo dhaafta ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xukumay inaanay magaaladaasi gelin afartan sannadoodna waxaa ilaahay ku xukumay subxaana wa tacaala inay geedi ku jiraan oo subixiina ay guuraan habeenkiina halkii subixii ka guuraan ay soo degaan habeenkii ay guuraan waagoo dhan maag waagu ugu baryo halkii haddana ay ka guureen waagu ugu baryo waxaa la yihi falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiina kuwa faasiqiinta amarkaa ilaahay ku riday cuquubadaasi ha uga murugoon bay ilaahay subxaana wa tacaala sidaasa xaalkoodu ahaa geedigaasay galeen xilligaa ay geediga ku jiraan afartanka sannadooda ee tiiha la yidhaahdo ayaa nebi muuse iyo nebi haaruun baa dhinteen iyagoo tiihii lagu jiro ayaa halkaa maat yacnii afartankaas sano gudahoodii bay dhinteen waxaa kaloo la yidhahdaa wixii ka da' weynaa xaanintaa labaatan jirka weynaana iyaguna afartankaas sano gudahoodee dhinteen baa la yidhi marka afartan sano kadib ayay miirsadeen oo ay degeen oo ay wax kala garteen cuqubadaasaa ku dhacday ilaahay wuxuu ka soo saaray subxaana wa tacaala nebi loon jeeday yimaatay yuusha ayaa ilaahay u soo waxyooday nebigaasaa ilaahay faray subxaana wa tacaala markaa inuu magaaladii baytulmaqdis uu duulimaad ku qaado nebigaasi ciidan buu ka haystay markaa waanu duulay isagoo duulimaadkii ku jira dagaalkii ku jira ayaa markaasi gobolkii gaabtay oo cadceeda inay dhacdo ay ku sigatay dibadna ilaahay subxaana wa tacaala bariyey cadceedana wuu la hadlay sida nebigu xadiis saxiixo bukhaarigu maanta ku jira uu nebigu ku sheegay waxaa nebigu sallallahu calayhi wasallam cadceedaasi bashar looma amrin looma joojin marka laga reebo nebi nebiyada ka mid ah oo isagoo dagaalamaya gobolkii gaabtay dibadna yidhi nafi qorax yahay adna amar adalaad ku socotaa adna amar ilaahay baan ku socdaa ilaahay ii jooji ilaahay waa u joojiyay subxaana wa tacaala intuu magaalada qabsanayay magaaladaasi culimmadu waxay ku fasireen iyo xadiiskaasi inuu yahay baytulmaqdis saasay ku qabsadeen marka reer bani israa'iil baytulmaqdis ay ku degeen afartankaas sano dabadeed waxaanu ka qaadanaynaa qisadaasi dhagaadeega yahuuddu ay maatay ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaga adkaayeen iyo rasuushiisii iyo nebiyadiisii iyo jasaarada iyo dhiirranaanta ay ku dhiirran yihiin ilaa maantana sidii bay yihiin xaalkoodu yahay halkan waxaanu ka gelnaa qiso kale oo markaa ku saabsan labadii wiil ee nebi aadam dhalay ee isdilay ee ugu horreeya qaala tacaala watlu calayhim nabaa abnay aadama bilxaq watlu calayhim ya muxamed sala allahu calayhi wasalam waxaad ummaddaada uga warantaa naba ibnay aadama warkii labadii ilmo aadan habiil iyo qaabiil ayaa la kala odhan jiray bilxaqi si xaqa uga waran oo dhab ah id waqti bay ahayd amba id waqti uga waran qarabaa ay u dhowaadeen
qurbaanan ay sadaqatan sadaqada ay ilaahay ugu dhawaaday subhanahu wa ta'ala qarraba taqarraba ila allahi bi qurbani sadaqada ay bixiyeen ay ilaahay ugu dhawaanay subhanahu wa ta'ala sadaqadaasi fasiiradu waxay raahdaan waxa habila wambu ilaahay ugu dhawaadu gowracay baabila zarac iyo markaa beer u beertay buu ka soo qaaday marihii allahu a'lam hayahay laakiin ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu ku sheegay in labaduba ay sadaqad bixiyeen oo ilaahay subhanahu wa ta'ala ugu dhawaadeen iyagoo markaasi muraad lahaa fatuqbila waa laga aqbalay min axadihimaa midkood baa laga aqbalo haabiil ayaa sadaqadiisii ilaahay aqbalay walam yutaqabbal min alaakhari kii kalena ilaahay kama aqbalin subxaana wa tacaala sadaqadiisii qabuulka sadaqada la aqbalayaana calaamad bay uhagaa lahaa jirtay iyo nebiyadii ka dambeeyeyba sida maata yacni tilmaamayo meesha marka la dhigo sidaga sadaqada ah dab la arkayaa samada ka iman jiray dabkaasaa gubi jiray markaasi taasi waa tii la aqbalay markaa ta aan la aqbalin halkaasi iska ooli jirtay ku qudhmi jirtay marka midkood baa calaamadii qabuulka ilaahay u keenay subxaanahu wa tacaala oo sadaqadiisii ilaahay aqbalay kii kalena lama aqbalin sababta sadaqada u bixinayeen fasiriintu waa tacaliiq badan bay ka bixiyaan ilaahay baa xaqada og subxaanahu wa tacaala laakiin waxaa la soo wariyaa dhaqankii nebi aadam ubadkiisu waxay ahaayeen inay isguursadaan haa waxa laba dhali jirtaa la yidhahdaa wiil iyo gabadh ba dhaliy da'diiba dhali jirtay marka waxaa u bannaanaa wiilka la mataanta ah inan mataan kale a guursado oo hablo dadka walaalis maadaama mud kaleba aanay jirin oo basharku waa iyaguna ay ahaayeen ta la mataanta ahee la maati yacni mar lalatun baa walaashii ahayd oo geyaankiisa aan ahayn laakiin ta kale walaashii mataanta kale uu guursan karayay marka labada la kala dhashay qaabiil iyo haabiil ayaa markaasi arrintu ay ka dhacday baa la yidhahdaa dabidan aadan bay isula tageen nebi aadanna wuxuu faray markaasi inay sadaqad bixiyaan oo ilaahay subxaana wa tacaala maata ka dalbadaan ilaahay inuu maata arrinkooda aqbalo dabeedna qabuulkiibaa saasi u dhacay habiil waa laga aqbalay baabiil se ilaahay waa ka diiday subxaanahu wa tacaala taasu markaa ka cadhooday ninkii ilaahay maata diiday qabuulkiisa diiday iqdad iyo xiqdi buu halkaa uga qaaday qaala dabeedna waxa uu yidhi isagoo cadhaysan la aqtulannak waan ku dilayaa buuri yacni mar haddii taadii la aqbalay taydina la aqbali waayey waynan ku dilaa buuri adiga markaa halkaasa shaydaan ka soo galay la aqtulannak qaala wuxuu yidhi weelalkiisii kale ee dilka loogu hanjabay innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin maxaad ii dili buri walaal innamaa yataqabbalu allaahu ilaahay wuxuunbuu wax ka aqbalaa min almuttaqiina kuwa ka cabsada ilaahay qulubtooda og yahay ee ikhlaas iyo dar ilaahay wax u qabsada ayuunbaa ilaahay aqbalaaye anugu maxbaan ku yaalay dee ilaahay khaalis u ah subxaana wa tacaala oo sadaqadaada dee ilaahay maata qabuul qalbi wanaagsan ilaahay maata ku qaabil weeye markaa gardarro cadaana iyo bareer iyo xiqdi iyo xumaan shaydaan ka shaqeeyey ayaa markaasi walaalkiisii uu ku dilay isagoo sii wata ninkii markaa loo hanjabay lihi waa lagu dilayaa haabiilaha oo walaalkii waaninaya wuxuu ihi lain basadta haddaad ii soo fidiso ilaya xaggayga yadaka gacantaada litaqtulanii si aad ii disho haddaad gacanta ii soo fidiso ood ku talagashay inaad ii disho maa ana anigu ma yihi bibaasidin yadiya gacmahayga mid ku soo fidinaya ma yihi ilayka xaggaaga liaqtulaka si aan kuu dilo daad adigu damacday inaad ii disho nafta iga qaado ood gacantaada maata yacni isoo gaadhsiinayso anaga gacmahayga ku soo gaadhi maayaa buuri ma ana baasniyadi ilayka liaqtulak innii akhaafu allaha ilaahay baan ka baqayaa rabb alcaalamiina allah rabb alcaalamiinkaan ka baqayaa baqaha ilaahay aan ka baqaayo ayaa markaasi dartii aana anigu kuu taabanaynin buuri haddaad adigu doonaysa inaad idisho dee aday kuu taallaa buuri yacni waxa weeye waa qof mu'mina oo ilaahay ka cabsanaya iyo qof markaasi iimaanka ka tegay oo shaydaan wata weeye waa calaamad bay u tahay waa mithaal adduunyada waxaa ka jira ayay tusaale u yihiin labadaas innii uriidu anigu waxaan doonayaa buu yidhi an tabuu'a inaad la noqoto ood xambaarato biithmii dembigayga inaad idishay waa dembi wa ithmika iyo dembigaagii ka horreeyay dilkaygaba labadaba inaad qaadataa baan rabaa buu fatakuuna dabeedna sidaa aad ku ahaato min asxaabi annaari dadka naarta geliya haddii hadafkaagu yahay aniga inaad ikhaarajiso oo sadaqada laga aqbali waayo aniga laga aqbalay darteed aad ii dilayso anigu go'aan kalaan qaatay buu leeyahay haabiil
waxaan qaatay inaanan farba ku dhaqaajin oo aanan iskaba ka waabinin oo aanan u ku dilin kow saa waxaan u yeelayaa buuri ilaahay baa ka baqanaya subxaana wa tacaala waa kow tala koowaad weeye waa arrin aada u culus marka labaadna waxaan doonayaa buuri naartaad ku socoto anigu inaanan kula gelin dembigeygeerad adigu qaadato dilkayga dembigaagana aad qaadato naarta aad ku socoto adigu aad gasho anigusa naarta u bareeri maaye hadaf ka weyn baan leeyahy oo janna ku socda maxaad u malin soomaaliya saas ma nacasnima talo soo nacasnimo maaha ninku dal inaad iska celisa soo maaha waa sida ilaahay doonaya subxaanahu watacaala iradii cali aad istifaacda xaq baad u leedahay laakiin inaad ilaahay maata yacni darajadiisa iyo jannadiisa aada doonto waa hadaf dheer hadaf aada u culus weeye oo ka weyn inaad maanta cadho baxdo waxaa ka wanaagsan oo ka khayr badan in markaasi ilaahay subxaana wa tacala jasaagiisa aad raadiso naarta ilahay inaad ka badbaado sidaasuu ku dilay markaasi ninkii loolan jiray qaabiil uu walaalkii haabiil uu ku dilay qaala tacaala fadawacat lahu nafsuhu wadalika kaasina yacni inaad dembigeygii kaaga waxambaarato naar gashaana wadalika sidaasi jazaau aldaalimiin hadalkaa ilaahay baa yidhi subxaana wa tacala qaala lahu tacaala wadalika jazaau aldaalimiin inuu qofkii maata qof dambe ku dila damac iyo markaa bareer u dilaa uu naar gelayaana daalimiinta abaalka u waday weeyaan ba ilaahay subxaana wa tacaala qaala tacaala fadawacat lahu nafsuhu fadawacat lahu fazayanat lahu waxay u qurxisay markaasi nafsuhu naftiisi qatla akhiihi walaalkii inuu dilo ayaa nafta u qurxisa go-aankaasuu qaata faqatalahu sidii baanu ku dilay oo nafta uu kaga jara fa asbaxa dabeedna wuxuu ahaaday ninkaa wax dilay min alkhaasiriina kuwa khasaaroobay adduuniya aakhiraba ku khasaaroobay ayaa uu noqday ba ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala khasaaruu ku dhacay oo adduunyadii uu khasaaroobay oo walaalkiisii garabkiisa hawuu dilay aakhirana khasaaro kale u yaalo oo dee dilkaasi iyo naftaa u dilay ciqaabkeediba u yaala sidaasuu ku dilay markaa qaabiil uu haabiil ku dilay waxaanu ahaa maydkii ugu horreeyey ama qofkii ugu horreeyey bani aadana ee qof bani aadana dila oo gardarra ku dila ayuu ahaa qaabiilla waxaa baa qofkii bani aadana ugu horreeyey dhintay buu ahaa waayo nebi aadan xilligaa wuu noolaa sida laga warramo waanu ka maqnaa oo maataanba xajbu ku maqnaa beytka ilaahay buu soo xajay ba meel kale ku maqnaa inta waa la yidhi laakiin lama joogin xilligaa uu dilayay marka ree bani aadan cid ka dhimatay oo maydo horel ma jirin sidaa darteedna qaabiil markuu walaalkii haabiil dilay si alleele siuu maydkii walaalkii ilaah uu garan waayay uu iska ag joogin kolla wuu qaataa maydkaa la yidhahdaa kolla meel buu dhigaa ilaa murugaa ku dhacday dhibaataa ku dhacday khibrad hore ma haysto aqoon ma hayo suu ilaah garan maayo maadaama maydkii ugu horreeyay ahaa waa lagu imtixaamay inuu markaa marna qaato marna meel dhigo fabacaa allaahu quraaban ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray tuki yabxathu tukahaasoo faqaya fi lardi dhulka baadhaya ama dhulka faqaya min qaarkiisa ama maatay afkiisa ku baadhaya liyuriyahu si uu u tuso ilaahay subxaanahu wa tacaala kayfa yuwaari kayfa yasturu siduu isaga qarin lahaa qaabiil sawata akhiihi jiifata akhiihi maydka walaalkiisu isaga qarin lahaa ee isaga reebi lahaa si loo tuso maadaama ilaahay bini aadanka uu karaameeyey ilaahay subxaanahu wa tacaala xayawaankaasaa ilaahay usoo diro macalan uga dhiga qaala dabeedna qaabiil wuxuu yidhi isagoo tukihii arkay yaa weylataa allah hoogeygii ee aajistuman waxaan ka daalay oo aan gari kari waayey an akuuna inaan ahaado mitla haada alquraab ma tukahaasoo kale siduu yeelaa yeeli kari waayey fa uwaariya dabeedna aan iska qariyo sawata akhii maydkii walaalkay iyo markaas yacni dhimashmaat maydkiisii iyo bakhtigiisii fa asbaxa dabeedna wuxuu ahaaday waa qaabiile min annaadimiina kuwa farta dhexda ka qarinay murugooda ayuu ka mid aqaday murugadaa uu murugooday waxaa dilkiisii kama murugoonine maydkii uu sitay buu ka murugooday iska aasi kari waayey taasaa murugadu sahayd haduu maydka ka murugoon lahaa toobad bay noqon lahay ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa bini aadanku xilligaasi yacni halka uu marayay inuu ninkaa qaabiil walaalkii oo dhintay oo isagoo gacantiisa ku dilay aasi kari waayey oo kasoo dhici weyday maskaxdiisa siuu isaga qarin lahaa maydkaas suu aasturi lahaa bini aadanka allah karaameeyey subxaana wa tacaala waqad ka ramana bani aadam waanu karaameynay ilahay ilay karaamada waxaa ka mid ah ilayna aaso ilahay waa qur-aanku shee subxaana wa tacaala marka ilaahay leeyahay maata bini aadanka haguu ka yimi bini aadanku ilaahay wuxuu ka wara fa aqbarahu baa ka jirta maca nicmada ilahay siiya qabri baa ilahay amray rido
meydka maata la qariyo oo la iska aaso ilaahay wuxuu soo diray tukahaasi oo tuka kale isaguna dhintay intuu soo jiitay dabadna god uu qoday oo godkii ku riixay oo cagihiisii maata yacni ku caasay oo ciidii ku rogay oo arkay tuka tuka xabaalaya weeye markaasuu baraarugay markaa qaabilay wallaahi adad warkaasaa ka yeeli lahayd adna waa asmaatiya saasuu markaasi una god intuu qoday ayuu walaalkii ku rido halkiiba ku aasay isagoo calaacalaya oo leh yaa weylata acajastu an akuuna mila hada alquraan allah howgeygeyba waxaan gari waayey buu ihi inaan tukahaasoo kala noqdo walaalkii aniguna iska qariya meydkiisa fa asbaxa min annaadimiina kuwa murugooduu ka mid noqdo wuxuu ka murugooday yacni qaadistii uu imaatay meydka sitay ayuu aada uga murugooday arrintaas waxay ku tusaysaa markaasi in bani aadanku yacni tacliin uu khibradaha la kala qaadan karo inuu ka qaadan karo waayo bani aadanka xayawaankaasa ilaahay ku baray subxaanahu watacala inuu wax iska aaso قال الله تبارك وتعالى من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا من أجل ذلك أرنت أدرتي بإلى الله سبحانه وتعالى يعني ذلك سي نفط بريرك يظلم لغوغوي قابيل يهابيل لحمر تدرتي sidaa darteed bay ilaahay leeyahay ayaa katabnaa calaa bani israa'iil reer bani israa'iil waxaanu ku waajibinay oo kitaabkoodii lagu soo dejiyo axkaamta ka mid ahaa annahu anna shaana walamri ee man qatala nafsan ruuxa nafdi leh bigayri nafsin naf kale aan loo dilayn oo qisaas aan lagu dilaynin aw fasaadin aw bigayri fasaadin ama fasaad iyo xumaan u leeyima aan lagu dilahayno fil ardi dhulka uu ka sameeyey amba kufri ha ahaato amba zina ha ahaato amba qadcu dariiq ha ahaato yacni fasaad uu la yimi aan lagu dilaynin bilaa sabab lagu dili doono ruuxa ruuxu qof bani aadan iska dila isagoon sabab lahayn fa ka'annamaa waxa uu ka dhigan yahay qatala annaasa jamiican bini aadanka adduunyada ku noolday inuu laayay ayuu la mid yahay uu la dembiyahay waman axyaaha ruuxa nooleeya ee dilkeeda markaa ka joogsada ruux bini aadan uu dili karayo ka joogsada dilkiisa ambase nooleeyo badbaadiya ruux bini aadan oo maata la dilaya badbaadiya fa ka'annamaa kaasina wuxuu ka dhigan yahay axya annaasa jamiican dadka dhammaantood naftoodiina ku guntaday oo dadkiiba wada nooleeyey ayaa markaasi uu ka dhigan yahay ilaahay wuxuu ka warramayay subxaanahu watacaala arrintaa dilkaasi sababta loo soo qaaday inay tahay bini aadanka inay dariska qaataa ruux bini aadana in dulmi lagu dilaa waxay ka dhigan tahay inaad ummadda bini aadanka oo dhan laysay ruux bini aadan nafsi inaa badbaadiso waxay ka dhigantay bini aadanka inaa badbaadisay rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam ma jiro qof bini aadana oo adduunka korkiisa dulmi lagu dilo ilaa kaana libni aadam alawali nasiibun minha amba kifrun minha ruux kasta oo bini aadan oo adduunka korkiisa lagu dilo nebi aadankii ina aadankii ugu horreeyey waa qaabiileh dilkaasi dulmiga lagu geystay waxbuu ku leeyahay dembigeeda qof kastoo bini aadan la dilo intay adduunyada jirto halla waxaa dhimanayaad arkayso ee dulmiga lagu laynayo qaabiil baa dembigaa wax ku leh maxaa yeelay liannahuma awal man sana alqatl ibn ugu casrama waa ruuxii ugu horreeyey ee bani aadana ee jideeya in dulmi qof kale lagu dilo maadaama jidkaa isagoo furay ruux kastoo dembi lagu dilo dembi la-aan maata lagu dilo oo gardarro lagu dilo dembigiisa waxba ku leeyahay walidaalik ba ilahay ilaahay subxaanahu watacaala kitaabka tawrad waxaan kusoo dejinay ruuxii dila qof maata bini aadana dhiig naftiisa daadiya oon sabab lahayn bigayri nafsi waxa weeye yacti qofka haddii qisaas loo dilayo xaq baa lagu dilay haddii qofku fasaad la yimi fasaadka waxaa ka mid a kufriga ridada ka mid a zinada maata qofka muxsinkaabaa ka mid a qaadicu dariiqa yacti burcadda ka mid a waxaasoo dhan waa fasaad taana waa lagu dilaya aayada soo socota ayaaba ka warramaysa ruuxii markaa aan sabab la-aan lagu dilo qofka dilaa wuxuu ka dhigaya dadka inuu laayay qofkii qof nooleeya wuxuu ka dhigaya dadka inuu nooleeyey qaala tacaala walaqad xaqiiqa ee jaa'athum rusulunaa rusushayadiibaabaa u timi bilbayinaati aayado cadcad bay ula yimaadeen war reer bani israa'iileh uma dabeeda ina kahiira minhum in badan iyaga ka midihi bacda dalika rusushaa dabadeed fi lardi lamusrifuuna fi lardi dhulka kuwa fasahaadiyey oo israaf iyo xumaan ku sameeyey bay noqdeen oo rusushii iyo nabiyadu u yimi midna may dhegaysan
ilaahay maadaama uu sheegay inuu kitaabkaasi hore ku soo dejiyey dilku inuu xaaraam yahay kitaabkeennaba ilaahay wuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala laakiin way naga kitaab horreeyeen markaasaas reer bani israa'iil loogu sheegay in markaasi yacni xukunkaasi jiro ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala intaa dabadeedna waxaa u yimid rasul baa u timi rasulshaasi bayanaad bay ula yimaadeen iyo aayado cadcad iyo xujooyin iyo daliilo nabinabadooda sheegaya iyo aayaadka ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan dabadeedna israaf iyo xumaan iyo gardar ay sameeyeen bay ilaahay subxanahu wa tacaala dilkii laga maatay diiday way la yimaadeen xumaantii oo dhan way la yimaadeen fisqigii iyo boobkii iyo dhacii iyo xumaantii iyo ribadii intiiba way la yimaadeen israaf bay la yimaadeen bay ilaahay subxanahu wa tacaala uma ina kathiira minhum in badan oo iyaga ka mid a waa reer bani israa'iil fi lard bacda dalika intaa dabadeed bay musrifuuna fi lardi la musrifuuna fi lardi dhulka ay ku israafeen oo maatii ay wax walba ka gudbeen oo xuduuddii ilaahay shareecadii ilaahay ay jiireen waa digniin waxaasoo dhami inaga laynoo digayo oo la leeyahay kitaabkoodii iyo awaamartii la siiyey way khilaafeen idinku haddaad mu'miniin tihiin sidoodii kale ha yeelina bay ka dhiganta macnaha qaala tacaala إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف إنما جزاء الذين إنما ذو أداة حصر هذا كما كلا صغرون يا عيال ومات بلابا إنما جزاء الذين وحن بويح وحكى ربا ماهي أبالك iyo abaalmarinta kuwa ilaahay la dagaalamaya yuxaaribuuna allah kuwa ilaahay la dagaalamaya wa rasuulahu rasuulkiisa maxamed la dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam wayascawna u soconaya u ordaaya amba u dadaalaya fi lardi dhulka dhexdiisa fasaadan xumaanta ku dadaalaya iyo qaadicu dariiq abaalkoodu wuxuun buu yahay an yuqataluu in la laayo oo si adag loo laayo aw yusallabuu amba la deldalo aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum amba la gooyo gacmahooda iyo lugahoodaba la gooyo min khilaafin talantaali loo jaro aw yunfaw min alardi ama dhulka laga mastaafuriyo oo laga caydhiyo dalika xukunkaasi lahum khisyun dulli buu u yahay fi dunyaa adduunyada korkeeda in lagu duleeyo oo lagu ihaaneeyo ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay walahum fi laakhirati cadaabun cadiim aakhirana cadaab ka sii weyn baabay leeyihin oo jahannaba sugeysa aayaddan sababa nasuulkeedu waxa uu ahaa nebiga sallallahu calayhi wasalam niman baa u yimi curaniyiin la odhan jiray cukal iyo curayna qabaailka la idhaha bay ka tirsanaayeen nebiga u yimaadeen sallallahu calayhi wasalam madiine iska joogeen oo way maatay islaamnimadii soo galeen dabeedna way xanuunsadeen waxaa yaa rasuulullah anagu waxaan ahay dad xoolo dhaqata ah oo meel maatay yacni isaga nool dhulka ee maatay yacni miyiga ah ee iska qalalan maanaan ahayn dad beeraley oo beeraha iyo waxaa yaqaana markaa madiine jawigeedii madiine beeraley bay way ku xanuuseen markaasoo waxaa ku dhacay daltabyow in yacni maatay la garan waayeen deegaankii madiina xanuun caloosha baa ku dhacay markaa nebigu sallallahu alayhi wuxuu faray sallallahu calayhi wasalam in geel irmaan oo ka mid aha geelay sadaqada gaar loogu xidho ciidanna loo raaciyo iyaguna ay geelaasi la joogaan la isugu daro caanaha geela iyo kaadidiisa oo lagu daweeyo halkii bay markaa ayay maatay meel magaalada duleedkeeda ah madiina ayaa geelaa loogu ooday ciidan u raacana waa la siiyey halkaa bal isku daweeya baa lagu yidhi halkii markay maatay waxoogaa joogeen caanihii isku darsaneen iyo kaadidii ayaa caafimaadeen waabay xoogaysteen dabeedna sheedaanka u sheegay wuxuu geela irmaane macaan manu iska dhacnaba geela inkiina way dileen ciidankiigii rasuulku raaciyeena way dileen weliba si xun bay u dileen oo maaratay intay yacni indhaha ka soo rideen bay meel ku tuureen isagoo maaratay halkiiba ku dhinta iyaguna geelina way qaadeen warkiiba nebiga soo gaadhay ciidan baa laga daba diray ciidanka dhexdii ku gaadhay way soo qabteen nebigu wuxuu amray sallallahu calayhi wasalam in markaasi la laayo oo maaratay yacni sidaasi ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala loo laayo gacmaha la gooyey iyo lugaha dabeedna iyagoo nool weli aan dhiman ayaa lagu tuuray muxuu ahay buurtii xaraadkii imaatay madiina indhahana waa laga soo riday weliba se iyagu yeela waa qisaas weeye sida ay ka yeeleen baa laga yeelay iyagana halkii bay ku dhinteen
marka halka waxaa ka balaamay aayadan xukunkeeda aayadan aayatul muharaba la yiraahdo xukumul muharaba muharabadu waxa weeye waa qudaacu duruqa waa xun haye burcadku waxa la yiraahdo burcadka wadooyinka in la istaago dadka in la dhaco xoolaha in la boobo waxaa soo dhaarmaa tiicana wixii lagu tacaalay weeye burcadnimadii ilaahu subhanahu wa ta'ala kuwaasi ilaahi la dagaalamay rasuulkiisa waxa laga dhigay qofka amniga guud ee ummada khalkhalinaya ee qaadicu dariiq ah waqf ilaahi rasuulka la dagaalamay yaani qofka oo badantii guud iyo maslaxadii caamka ah iyo amnigii caamka ah qofka khalkhaliya la safar kari waayo ee wada la mari kari waayo ee laga baqanayo jidgooyo iyo qudaacu duruq iyo rojiif aan lagu dhahna maraya laga baqayo waxa weeyo qaadicu dariiq bal la kaas marka aayada lagu xukumayo waa aayada ilaahi subhanahu wa ta'ala kuwa ilaahi rasuulka la dagaalamay amniga khalkhalinaya dhulkana fasaadkii xumaanta la ordaaya abaalkoodii iyo ajirbaati yani xukunkoodu waxa weeye in la laayo la daldalo amba la gooyo lugaha iyo gacanta marka ibn cabaas radiyallahu anhu laga soo wariyay waxa uu waa tartiibta ilaahay u sheegaa lagu soconaya falqatu liman qatala faqad bul waxa la dilaya qofkii wuxuu dilaa ee waxba aan dhicin isna waa la dilaya wasalbu liman qatala wa akhadha almal bul salbiga waxa loogu daray salbiga waa daldalaad weeye qofka inta la dilo in meydkiisi meel la sulo oo halkaa markaa ilaa saddex shay uu sunaado si loogu cibro qaato marka qofka dadka maalkiisi dhaca dadkiina laaya maalkoodiina qaato haddii la soo qabto waa la dilaya waana la daldalaya waase la suraacinaya qofku hadduu xuun maatay qaato oo aanu cid dilin oo maalkii uu dhaco laki dadka aanu laynina lug iyo gacanta la taaliyaa la jaraya midig iyo bidixda gacanta midig iyo lugta bidix ayaa la goynaya halkaasaa la dhigaya oo abaalkiisu caykaa soo qaday laakiin la dili maayo ruuxii aan intaa midnaba yeelin laakiin dadka cabsi geliyey waxna muu dilin waxna ma dhicin muxuu ahaa yacni labada midna lama ima laakiin cabsi buu keenay oo dadkii baa cabsi uu geliyey qofka haddii la qabtana waxa weeye lana dili maayo lana goyn maayo laakiin waxa weeye waa la mastaafurinaya ama waa la xidhaya oo xabsiga halkii nafiga soo geliya saasuu u qaaday ibn cabaas radiyallahu canhu u kala qaadqaaday shaaficiyaduna saasay markaa qabaan qowlkooda raajixa ah yacni in saasii laga yeelayo la kala qaadqaadaya ilaahi wuxuu subxaana wa tacaala dalika lahum khizyun fi dunya taasi dulle bay u tahay adduunyada oo kibirkii ku jiray ee dadka ay ku cabsi gelinayeen baa laga jaraya aakhirana cadaab weyn baa ku sugaya ila alladiina taabuu kuwii toobad keenay mooyaane oo muxaaribiinta ay qudaacda ka mid a min qabli ka hor an taqdiruu calayhim intaydan qabanin ka hor faclamuu ana ogaada ana allaha ilaahay kafuurun inuu yahay dembi dhaafa iyaga u dembi dhaafi doona raxiiman oo naxariisanaya qaadicu dariiqa iyo burcadku hadduu waxyaalaha intuu sameeyo intaan cidiba qabanin isagu issoo dhiibo oo markaasi iskeeno xukunkaasi hore ilaahay ku xukumay waa laga daynaya waa taa aayadna ilaahay kasoo reebay subxana ila alladiina taabu kuwa toobad keenay laakiin bashardi waxa ah inaan la qabanin haddii la soo qabto xukunka hore lagu fulinaya ama isagoo la qaban hadduu isagu iskeeno xukunkaa hore wuu jabayaa ila alladiina taabuu kuwa toobad keenay min qabli ka hor an taqdiruu calayhim intaydaan awoodin ee aydan soo qaban ka hor hadday toobad keenaan ay soo noqdaan amba qaarkood ay maata ilaahay is soo dhiibaan ay ka soo noqdaan fa ina allaha faclamu ana allaha kafuurun lahum raxiimun bihim ilahay inuu dembi dhaafayo naxariisanaya ogaada halkaa culimmadu waxay leeyihiin ilaahay ma odhan subxana wa tacaala ha xadina oo xadka ka joojiya lama odhane inay toobaddaasi ilaahay ka aqbalaya baa la sheegay walidaalika waa la kala qaadaya wixii xaqa ilaahay ahaa oo dilkan ah waxa weeye markaa waa laga daynaya laakiin xaqii bini aadanka ee ay dhaceen mata haddii wax dhaceen waxa weeye waxay dhaceen waa laga doonaya haddii wax dileenna qisaas bay isu bedelaysaa oo qofkii maata laga dilay qisaas buu ayuu isu bedelayaa oo muxaarabadii way ka baxaysaa saasay u kala qaadeen fuqahadu qaala allahu tabaaraka wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah yaa ayuha aladiina aamanuu dadka muminiinta ahu ittaquu llaha ilaahay ka baqa ciqaabka alla ka baqa oo ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala saanu idiin ciqaabin wabtaguu ilayhi alwasiilata wadlubuu ilayhi alwasiila ilaahay xaggiisana waddo u doonta yacnii waddo idin gaadhsiisa ilaahay raallahaashiisa iyo jannada ilaahay idin gaadhsiisa oo cadaabka idinka badmaajisa samaysta weeye taa macnaheedu waa maxay ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala
إلهي عبادي سلك عليه إلهي أضيع خلاف كما تيام خلاف سنسك داية وابتقوا إليه الوسيلة إلهي سبحانه وتعالى وسيلة إيا مكا تدرع بات وضاء كقعدان ضاع عديس إيا مكا رالي حشيس كقعدان سميست وجاهد وفي سبيله إلهي الدين تيسن أجي هذا إعلى كلمة الله أجي هذا ومكا دعود إيا الدقال كينا غطل بضبا إلهي دين كرقا تن آيات كسي الدين تيسن أدقى لما لعلكم تفلحون لكي تفلحوا سأوف وزدان وقول مكا أقعدان ممنين تلاهو عمريا عبسي إلهي للي ما دان إلهي سبحانه وتعالى درجين كهلا لكد دالان دين تا إلهي نكرو قادان تانا يكوك ماتي يكو فلاحي ونكو قاردونا. قال تعالى إن الذين كفروا كوا قالوا بي كفر يقال لما الليمي إسلاس إلهي سبحانه وتعالى يقو قالا أكركو الميم نفتو كبحضي لو أن اللهم لو هدي أن اللهم أي أسقناتي أبا أسقنان لهيد ما في الأرض جميعا لما نبلك كركي سوحي يا لا إهانتئة الله وحا أدوية كركي ده هانت تالا لو عدونها هذا هذا الله الله يري ملكي لها إيه إيه ومثله معه أدوية ده إنت أدون تالا إن لك أو لمده الله قدره إنت أبا دي أماتي ملكي لها إيه ليفتدوا به سي السقفرطاني مدح فرشاو قب حيان من عذاب يوم القيامة عذاب قيامها كسوية يا من الفرشيس قبل حيان هذيك أم الكيل هاين ما تقبل منهم مرنا لك ما أقبل به الله سبحانه وتعالى ضفر كفر يعني حق قترت أوليه بناء ذلك كافر كأه إلهي كفر له ارتقي إيسا وقعلا بنتي إلهي ساكو لكل ما وحالي على وحلق يلي يا مجر هذوما ضع فرشك يا نبي إلهي سبحانه وتعالى وأدوك وحى كركي سيالة ابن آدم هنتي هايستو يا حساب الكرة هي إيه إن لا والله قدره ابن آدم كيف بخيل كها إنت أبغى هدوك هلا يو إن عذابك الله جباتيو وإنت أبغى ينو بحيو مضع فرشة وبحيو وعذابك الله جباتي هدو هلا يو وبحين لا بي إلهي سبحانه وتعالى لكن لقي يلي ماي يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا كلا بإله اسم الله وحوش إعلان لها أدونس كده أيوه أبت كي سيئن ولاي قبط ملح فرشا وقبط سلانتي سيئن ذو شعلا ولالكي تلكي سيما تكحيرنا ومضب من آذن كاهو دليل عقابه وكل قيل فرطه أيوة على إنسان لها وديب لا وحاصرنا لكن تاني لقي يلي ماي سعجيب ما مركا وحوي وكفري ما أنت وحوي إن لا هين أي حركة سعر كيسو قارسي سي هين ما تقبل لهم الله ما أقبلين بين حيل ولهم عذاب أليم عذاب كل الله وإليه الله ينقنا تشيو إيمانك الله ينصه وبالله التوفيق والسلام.